رئيس وزارها دالكا إسرائيل بيامين نتنياهو أيا شاقي إنو كور جليا مرايكنكا إنو كسو هرجيدو قرشها أوريست دولت فلسطيني أح أو مدح بنان مركا أو دمادو دقالكا قزة شرجرا إد أو قبتي أيا نتنياهو سيدو كلا وحا وكوات كيستي إني سي وديان دقالكا كردنكا أح قزة إلى إسرائيل أي قولكا غاريسو waxa uu dhanka kale sheegay in dagaalka ka dhanka Hamas uu qaadan karo bilooyin hor leh qorshaha ah in la abuuro dowlad Falastiin ah dagaalka kadib waxa dabada ka riixayay Mareykanka wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dagaalka dhulka Falastiiniinta ka socda in lagu dilay ilaa 25 kun oo qof oo reer Falastiin ah sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee ururka Hamas maamusho isla markaana boqolkiiba 85 dadka halkaasii ku noola ay barakaceen iyadoo Israa'iil ay wajahayso cadaadis ballaaran oo ah markaasii inay joojiso dagaalka isla markaana arinta lagu soo afjaro wada hadallo xulufada Israa'iil oo ku jira Mareykanka iyo qaar badan oo ka soo horjeeda ayaa ku booriyay markaasii dib u soo yeglelida xalka labada dowladood kaas oo mustaqbalka Falastiin ka dhigaya dal daris la ah Israa'iil abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada